بسم الله الرحمن الرحيم. هلكان waa dukaanka City Soap. City Soap waxa kale saa waxyaabo badan oo organic ah sida saliidaha timaha bixiyo jajabka ka ilaaliyo sisibashada ka ilaaliyo timaha aad u bixiyo waxyaabo aad anaga unique ugu nahay waxa kamid ah shaambadan oo liirada Castile Soap waa nooc aad u fiican waxa laga sameeyaa saliidaha wax chemical ah ma laha timaha way jilcinaysaa agoolka way ka saareysaa timahana way bixinaysaa waxaan kaloo haynaa saliido oo isheeg organic ah waxaan kaloo gadnaa camphor extract oo asigana geed dhacankiis oo timaha aad u soo bixinaayo dadka timaha oo ka daateen dadka oo bidaarta ku soo socoto waxyaabahaasoo dhan zaa'id u caawinaayo waxaan kaloo gadnaa Moroccan soap aad ayay u fara badan tahay midaan mid organica waaye annaga aan sameynay oo design garaynay vitamin e oil lagu daray waxyaabo badan lagu daray galow skin ay leedahay waxyaabo gadno waxaa ka mid ah essential oils aan gadnaa waxaan gadnaa rose water waxaan gadnaa shea butter waxaan kaloo gadnaa waxyaabaha guryaha lagu carfiyo oo maxay tahay guriga aad u carfinaayo waxaan kaloo gadnaa waxyaabaha la isku qurxiyo sida waxyaabaha haaraha bixiyo nabraha ka daaweeyo dadka wajiga ka bixiyo iyo waxyaabaha la isku qurxiyaba waxaa ka mid ah bardhadii oo shiidan oo powder ah tomato powder orange powder maxay tahay cucumber oo qajaarkii oo powder ah waxyaabahaasoo dhan aad ii haynaa mar walba ku soo dhawaada dukaanku waa dukaanka ugu horreeya organica oo xaafadda Islii laga hirgeliyo sidaa u jeedaanba dadka customka maalinta dambeysa way soo badanayaan dad aad u fara badan ayaa nagu xiran productigeena dad badan ayaa u riyaaqay qofka bil aan siinaynaa warranty ah saliidda timaha ay bixinaysaa jajabka ka ilaalinaysaa daadashada ka ilaalinaysaa waxyaabo badan ugu imaanaysaa waxyaabaha jirka lagu nafaqeeyo sida spirulina waxyaabo aad u badan moringa dukaanka waa dukaankiinii mar walba ku soo dhawaada ku kalsoonow naftaada isku qurxi si dabiici ah.